isma lahayn nin soomaaliyeed ama nin dhaqan kula wadaago walaalkaah ayaa intuu kuu itaal sheegtay marka kaa siibaya xoogan xabad waa la ysku dhuftaa waxa weeyaan sababo kale waa la ysku dilaa laakiin isma aana lahayn toban nin oo ilmaadeertaa oo iskulhajatiin isku diintiin baa dharka kaa dhigaya subxaanallah iimaankaa diinle waxa weyaan diricii baan saa ugu dhagay waxaan idhi ilmaadeerayaal idila waxa weeyaan saacaddayda unbaan dhimasay laakiin dharka ha iga qaawinina oo dharka ha iga furina walaalayaal ha qaawinina waxaa la yidhi war xagga dambe iniga ka suro dirica shiidkaa sidaa shahaadiga ka sii buuri maxamed gaarane waxaa weyaan sarwaalkii wuu laalaabtay jaakad weyn oo koofiyeed nabuu xidhan yahay waa bishii daqintii waxaa dhacaya barafkii ugu xumaa sanka wuxuu kaa imanaya wadnuhu afku kaa imanaya waxaa weeyaan waa bishii hidheer subxaanallah dirici waa layga bixiyey midil garabkaasu i qabtay midna garabkaasu i qabtay midna dharkii hoosu iga bixiyey dirici waa layga bixiyey siday hooyaday macaan igu dhashay anigoo ahaa ayaa biyihii gidhibka la iqaaday afar nin baa iqaaday waxaa lay dhexgeliyey meeshii moolka ahayd wallaahi qadowga biyaha markaas ka dhacaya ama ka muuqday sambariiro nooca lagu sheega ayaan xusuustay waxaan dhahay bun adduunyada meel ka qabow may jirtaa qadowga waxaa iiga daraa dilmada waa laygu nabay waa laygu nabay barsa qiyaas ahaan maskixiyan markaan qiimaystay yaa layga soo saaray maxamed gaarana wuxuu igu yihi wax sheeg naayaa hadal wixii aan kuu haysanay sheeg waxaan ku yidhi subxaanallah waxba aanu ma oga allahayka allah walaal anu waxaan isku ogahay malaha war ku celi buu yidhi waa laygu celiyey waa mar labaad haddana intii inteediibaa laygu hayay mid dhabarkuu igaga taagan yahay mid lugu igaga taagan yahay midna garbuhu igaga taagan yahay waa layga soo saaray mar labaad markaan in badan neef gurtay ee biyihii iyo indhihii iyo wixii iga dhaceen yaa wuxuan idhi laa ilaaha ila allaahu maxamedudaan idhi buu ihi waar ku celiya innagaa inta dambe isu raacinayne wuu igu celiya waa qof islaam aha tawxiid baa lagu dhalay anu inu markaa tawxiid haysta ma garanhayo tawxiid ma uunaan haysanin qof ashahaadada xaqa ha yidhi intuuna dhammaystirin qofka biyaha ku laba celi weligay dunida maana ku maqal islaamnimana sheeganhaya wuu igu celiyay biyihii waxa weyaan mar saddexaad baa layga soo saaray maxamed gaarana naayaa sheeg buu yihi waxaan kuu haysanay markaa waan jilcay awoodaydii dhinac bay u badatay laakiin alxamdulilah maskaxdu taan bay i tahay oo dareenkay wuu joogaa waxaan idhi wax allaale waxaan hayo oon sheegi hayaay ma jirto waxa weeyaan mar afraad baa laygu celiyey markaa afraad ee dambe layga soo saaray wallahi xaaladdu meel ay maraysay ma aqaano dibaddaa laysoo dhigay waxa weeyaan saasaa la ii tiiriyey mid baa garabkaa bidixdaa ay qabtay midigta ahaa saasuu ii fadhiisay waan qaawanahay wuxuu yidhi wareeha hadday sheegi weydo oy qiran weydo waa markii ugu dambeysa waa qodobkii jaanis ay haysatay kii ugu dambeeyey waxa weyn toddoba xabo ku dhufo waa askarigii ikor taagnaa subxaanallah halkaasuu qoriga degtiisa iga saaray afkiisana wuu i dhaafiyey firgaduu qabtay waxa weyn maskaxdu waa ay xidhan tahay waxa weye miyirku uu iga tagsan yahay laakiin damaamsibuu codka igu yahay bini aadanku barsaqaan markaa ku jira ma qiyaasi karo waxa weeyaan xabadiibaa bugbugbug tidhi waxa weyaan maskaxdii dhannayd ee biyihii iyo waxaas iga haysteen way i furantay waxa weeyaan oo biyaha dhexdooda oo kaloo laygu samaynayay timahayga marba way dhufanayeen timuhu saasay iigu dabnaayeen waa lay dhufanaya waa lay dhufanayeen timuhu intaasoo dhan way i fuqeen waa ilaa qadaadka iyo ilaa qoorta timaheenu dartay isaga yimaadaan intaa timaha dhani way ogeen way ifuqeen waxa weyaan baskoolad ayuu maxamed gaarana ila yimid afkeeda intuu saa u qabsaday dabadeeda ayuu madaxa igala dhacay waxa weyaan sida waraabaha ayuu xanaga i qabtay waxa weya bacweelkan ayuu madaxa ii geliyey miyirka markaasaa iigu dambeysay waxaan soo baraarugay subaxii qolkii layga qaaday xalay anoo dhex aala cid bilow aadmia oon rabbi ka ahayn oo igooday ayaga ahaynna markaa maysan jirin soddon iyo shan sanani sugaya xaq cadaalad ah iyo maxkamad cadaalad ah waxa weeyaan mukhtaar sheekh maxamed suubane wuu xidhan yahay waa la ii sheegaysa laakiin waxaan ka codsanayaa maxamed gaarana ninkii afar beri i qaawiyey ee waxa weeyaan sida hooyane igu dhashay iga dhigay ee toban nin gacanta ii geliyey ee waxa weeyaan i tumay ee jirkaygii qaaligaa maxaan ku dhahay xubinta meel maxaan ku dhahay xididkaygii ka taagan yahay ee waxa weeyaan meel walba aan ka cabanayo hadduu maxkamad cadaaladii jirta ha la iigu qaado hala la ii keena xaqaygii aan ka goostay.